wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska dowladda galmudug ayaa maanta magaalada dhuusmareeb ku qabatay doodwadaha ku saabsaneed wadahadalada dowladda iyo bulshada iyo isla xisaabtanka galmudug. Kulankan oo ahaa doodwadaag ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah bulshada magaalada dhuusmareeb iyo wariyaal ka howlgala magaalada dhuusmareeb. Kulanka ayaana ahaa mid intiisa badanba su'aalo lagu weydiinayay mas-uuliyiinta dowladda ee ka soo qayb galay doodwadaagan. Wasaaradda warfaafinta waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu horreeya oo maamul ama dowlad ama dal la rabo in ay ku soo jeediyaan indhaha caalamka, wacyigelintii sameeyaan, wararka iyo xogaha loogu yimaado. Haddaba waaxdii warbaahinta wasaaradda warfaafinta galmudug halkee ku dambeysay, goormeesee la howl gelinayaa? Sidoo kale su'aal kale ayaa ii daba taalla oo isla wasiir ku-xigeenka aan rabo inaan weydiiyo, warbaahinta madaxa bannaan goorma ayay ka qayb gelayaan howl maalmeedyada hay-adaha dowladda, maadaama dibadjoog ay ka yihiin? Arrintaasna wax badan aan ka cabannay. Warbaahintu madaxa bannaan, waxaan rabnaa anigu horta muddo sanad iyo bil niyamooyi ayaa hadda aan joognaa xafiiska, muddo sanad adiga ayaan joogaa aniga iyo wasiirkuba. Inta waxaa la tacaalaynay howlo badan. Wasaaraddu waxay ka mid ahayd wasaaradaha aan xafiisyada lahayn ee galmudug ee dib xafiisyada looga sameeyey. Degitaankii dowladnimada galmudug markii ay socotay ayaan la kowsanay. Xafiisyada loo sameeyey xarumo wacyigelineeda hadda aan dhismahooda socdaho, howluhooda socdaan. Sharciyadii iyo maaragtay shaqaalihii dhammaystirkii waaxyaha ayaan iyada laftirkeeda aan dejinaynay iyo qaabdhismeedka wasaaradda. Waxaan markaa hadda maalin weyn oo hadda fadhigan kalfadhigii sagaalaad ee hadda socday, maalmihii ugu dambeeyey guddoomiyaha baarlamaankan kala fadhiyey arrintaas, in xarunta baarlamaanka markii baarlamaan xildhibaanadu shirayaan warbaahinta. Waxaan deegaanadan ee dhuusmareeb iyo gurceel soonka markii la gaaro ama maalmaha cibaadada, deegaanada kale waa ka dambeynaa. Khilaafa ka jiro in deegaanadii kale ee waqtiga Soomaali maan waqti kale aasoono wasaaradda diinta iyo uqaafta maxay ka soo dejisay oo xeera in culimmadii ay la fariistaan, mase waxaa rabtiin in madaxtooyadii wasaaraddu gooni u soonto dadkii bulshadii gooni u soomaan? Taas maxaa ka qabateen? Weydiisay run soonka amba ciidaha amba maalinka soonka dowladda kaligeed inay ciiddo amba dowladda kaligeed inay soonto dadkana aysan ciidin amba soomin, arrintaas waa arrin aada u ballaaran, waxayna kasoo bilaabatay burburkii dowladnimada. Waxaana jiro kooxo amba xarakooyin ayaga mabaadi kale aaminsan, sidaa darteed waddamo ajnabiga ku xiran. Taasaa waxay sababtay in uu ka yimaado khilaaf la xiriiro xagga tiriska bilaha. Wasaaradda federaalka soonka aan soo dhaafnay culimo ka tirsan isla wasaaradda, wasaaradda markay ku dhawaaqday waxaa ka hor yimid isla culimo wasaaradda ka tirsan oo wasaaradda hoos yimaado inaysan maalinkaas soon ahayn. Waa isla wasaaradda. Waa arrin aad u adag. Galmudug dadkeedii hal dariiqay u badan yihiin, ay hal culimo, waxaana ka jiri jiray maamul oo wadaadada, maamulkaas wadaadadan wuxuu qayb ka ahaa khilaafkaas ballaaran oo jiro oo ah inaanan la isku waafaqin soonka iyo ciidaha. Annaga wasaaraddeenna iyadoo kaashaheysa culimmada deegaanada galmudug iyo wasaaradda awqaaftii arrimaha diinta federaalka, waxaan ku dhawaaqnaa asteenta ay wasaaraddu federaalka gaartay iyo annaga annagoo raacayno aragtida iyo xisaabaadka bilaha, ciidahana si isku mid ahaan ugu dhawaaqnaa, soonkana si la mid. Dadka marka galmudug waxaan aaminsannahay in maalinba maalinka ka dambeysa ay sii fiicnaan doonto. Xilliyadana soo aadanna mujtamac uu meel isku raaci doono, khilaafka iyo kala aragti duwnaantani ay iska dhammaan doonto, laakiin waa wax muddo soo jiray, waana jiri doonta, laakiin waa laga gudbi doonaa intooda ugu badan haduu Alleed insha Allah. Ka qaybgalayaasha doodan ayaa kale ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda galmudug Xuseen Xirsi Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Mukhtaar Cali Cusmaan,
شركو حقينك وزارة الدين تي وقاف تقل مدقى عبد الرحيم بريزي إيو برا جامعة عدد أستاذ عبد السلام محمود فردو.